بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام يا دمان شعبك الصوماليات يا دمان حج دبعنا ذا قولها شعبك جمهورية فدرالك الصوماليات. waxaan rabaa inaan u sheego sidaad la socotaan maalmaha kan xoogaa yar qalalaasa ah ama mooshino yimid ama soo jeedino xildhibaano sharaf leh ay soo jeediyeen oo golaha shacabka ka mid ah oo ay soo dhigeen mooshin kalsooni kala noqosho lagala noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka oo aniga ah ay soo jeediyeen. Waa xaq ay leeyihiin, waa xaq dastuuri ah, waa arrin xeer hoosaadkeenu ogol yahay, waa arrin dimuqraadiyada iyo dhaqankaba uu ku dhisan yahay weeyaan, waana ku saxsan yihiin inay keenaan in laga qabtana xaq bay u lahaayeen, waana la qabtay alxamdulilah. Mooshinka isaga ah oo aniga layga keenay waxay ahayd sida laydinku sheegay 107 qof saxiixneyd, laakiin waxaa ka noqotay sida la hubiyey 16 qof, 91 baa kusoo hartay, hal qof keliya ayaa ka maqnaaday. Haddaba arrintaasi ma aha arrin mushkilad ah, waa arrin u taalla xildhibaanada. Xildhibaanada sida caadiga ah baarlamaaniyiinta dhan caalamka dhanba waxa weeyaan waa kala ra'yi duwan yihiin. Haddii qofka shaqadiisa xumaato ama maamulka si kale uu ka hadlaabo in layska bedeli karo ama kalsoonidii lagala noqon karo, waa arrin jirta oo dhab ah, xaqana in la sameeyo. Hase yeeshee waa lagama maarmaan inaan marna dastuurkii la baalmarin, waa lagama maarmaan marna in maraa sharcigii aan cidna lagu turin oo la waafajiyaa. Mooshinka isaga ah hal qof baa ka dhinaaday, saa daraaddeed marxaladii koowaad ma uusan marin, marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa. Waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunku u yahay, guddiga joogtadan ay hubiyeen, guddoonkii oo isku dhanna meesha ay joogeen ay qireen oo ay ku baareen alxamdulilah. Waxaase xusid mudan, ujeedada ma aha jawaari meesha laga qaado, ujeedada waxaa weeye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa in loo fahmo, in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo mid aan jirin, ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro, golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. Arrinta aan u sheegay waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka, shacabka soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, haybadda shacbiga lagu cayaarayaa qof alle qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco, in baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan iyada ay daba joogto, oo haddii alla ku ruhay ujeeddadan ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrinta tani. Ujeeddada ma aha jawaari meesha laga leexiyay, waa ujeeddada waxaa loo jeeda waa burburin lagu wado golaha shacabka. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin, dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum. Jawaari waa qof beritu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga martaa awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi, laygumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalo kulligiin idinka codsanayaa, min fadlakum ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan. Shacbiga idin dhiibtay, ammaanu idinku yahay, kitaab baad u soo marteen, ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo. Xildhibaanow, baarlamaankaaga badbaadso. Jawaari wax uu ku fadhiyo ma leh, waa shaqsi, qof weyaan, xildhibaan khaalis ah weyaan. Laakiin ha la ilaaliyo maxaa la dhahay nidaamka, daahfurnaanta iyo wada shaqaynta iyo ra'yi dhiibashada iyo haybadda aad u yeesheen shacbiga uu leeyahay gola aad muujiseen tii hore. Yaan laga hoos marin in laga kormaro oo hore loo mariy mooyaane, yaan laga hoos marin kalsoonida shacbiga wuxuu ku qabaa markay arrimo culus oo siyaasi ay yimaadaan, inay wuxuu idin aaminsan yahay inaad xallinaysaan saad hore usoo xalliseen iyo heerka aad soo gaarsiiseen. Waa ku celcelinayaa, xildhibaanow, badbaadso baarlamaankaaga. Mushkilad ma aha haddaad mooshin keentay, xaq baa u leedahay.
لكن ujeedada ka dambeysa oo laanta fulinta ay u dan leedahay hal iska ilaasho codkaaga dhiibo xor u ahaaw si daahfurnaan loo qabto hal wado arinta kale hadda la ii soo sheegay waxay tahay in golihii shacabiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay ay ka qaaday dhammaan boqol iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan aniga iyo dhammaan martaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin waxaan mas-uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego taa ayada ah shacbiga ha ogaado baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay mas-uuliyaddaasi asagaa iska leh ama ciddii kale kala dambaysa la wadaagto asagaa yeelanaya ilaa iyo inta haddaan mooshinka ku noqdo mooshinkaas wuxuu noqday 19 waxaa ka dhiman hal saas daraaddeed waa mooshin jabay hase yeeshee asagoo saas sharci darro u ah waxaan ogolahay in xildhibaanada oo mooshinka soo jeediyey halkii xildhibaan ka dhinnaa inay kusoo darsadaan si haybad leh daah furan oo deganaasho leh in loo soo dhigo golaha la hordhigo sanduuqa loo dhigo hadday kalsoonida kala noqonayaan haddii kalaba meesha ay go-aankooda ku gaaraan si xildhibaannimo ku jirto xaq ku jiro oo dhaarta ay ku mareen ha la yimaado laakiin meermeer kale iyo marimo kale oo martaa guracan loo soo marayo golaha shacbiga oo intaasna aan kusoo dadaalnay in shacbigaas uu yeesho dowladnimadiisi aan dhisno ma yeelayno in la burburiyo dad ku danaysanaya iyo dan kalena annaga ka yeeli mayno haddii xildhibaanaha tihiin waa idinku celinayaa badbaadiya baarlamaankiina shaqsiga iska dhaafa baarlamaankaas ha la badbaadiyo shacbiga daraaddiis ha loo badbaadiyo dowladnimada daraaddeed ha loo badbaadiyo ha laga daayo ka danaysiga iyada ah ilaa iyo inta golaha shacbiga ama aniga igu soo celinayo ama mid kale loo keenayo oo aan xilka u dhiibaayo anaa ka mas-uul ah sida uu qabo xeer hoosaadka qodobkiisi 10aad faqradiisi 8aad ciidanka amniga sugidda goobta xildhibaanada iyo dadka meesha jooga oo dhan waxaa xilkeeda iska leh habdhowrayaasha ayaa ku cad habdhowrayaasha markay soo dhaaftaan anaa ka mas-uul ah waxaa keliya iga reeban qaanuuniyan iyo sharciyan iyo xeer hoosaad iyo dastuur ahaan arinta keliya iga reeban ilaa midgaal uu ka imaanaya waxay tahay anigu ma shirgudoomin karo marka mooshinkayga laga hadlayo ama mooshinkayga oo hawshiisa lagu jiro ama loo codaynayo waa iga reeban tahay sharciyan inaan shirgudoomiyo markaa waxaa shirgudoomiyay guddoomiyaasha kale ama ciddii xildhibaanada markaas ay u garato ayaa sharcigu sidaasuu yahay ilaa iyo intaas mas-uuliyaddaas anaa iska leh oo magaciisi aan ka ahayn shirgudoominta mushiga aan ka ahayn anigaa ka mas-uul ah oo habdhowrayaasha ka mas-uul ah guddoomiye ku-xigeenada ka mas-uul ah ilaa aakhiri wax kale oo meesha ku jira ma jiraan haddii la doonayo arintan inay nabad ku dhammaato si dastuuri ay u dhammaato si sharciga waafaqsan ay u dhammaato waa in goob oo aan meesha xukuumadda haysan oo magaciisi dhexdhexaad ah lasoo dhigo mooshinka isaga ah si daahfuran loogu codeeyo iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xildhibaanada culamaa-udiinka dhallinyarada haweenka intii markii doorashada dhaceysay iyo xataa kuwan maxaa la yihahdaa international communityga maxaa la dhahay beesha caalamka ay ka joogaan kulligooda oo ay fiirinayaan xaq inuu u dhacaayo oo meel aan ahayn meeshan hadda ay xukuumadda la wareegto dhexdhexaad ah in la geeyo laga codeeyo loo codeeyo ilaa aakhirihii taasaan ogolnay ha soo dhammaystirtaan halka xubin oo ka dhiman xataa anaa ka baryaaya guddiga joogtadii dhammaan xildhibaanada ma aha qaanuuni laakiin waxaan diidaa in xasarad siyaasadeed la abuuro daraaddeed mooshinkii ha loo ogolaado anaa soo wada barbaryaaya dhammaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inkastoo uu sharci dar yahay jabay in la ogolaado hal dhibaan kale inay kusoo daraan saxiixa la keeno golaha la geeyo si daafuran oo magaciisi markhaati leh lagu kala baxo yaan la ceebayn golaha shacbigoo ceebooba waa shacbiga soomaaliyeed oo ceebooba taasa iga dardaarana xildhibaano waan ku celcelinaya xildhibaano jawaari ma aha ujeedo jawaari waa marinka waxaa loo dan leeyahay waa golaha shacabka burburintiisa iyo kala diriddiisa iyo 3 sano soo socotay in maartaa meesha baarlamaanka uusan dhicin sidii lagu sameeyey sidii baarlamaankii 8aad ku dhacday oo kale lagu dhaco oo keligeed markaa ay
لان فلين iyo dad kale ay meesha iska sii wataan waxa la doonayo waa inta iska ilaasha iska ilaasha iska ilaasha aad baad u mahadsan tihiin waa ku kalsoonahay golaha shacabka iyo xubnihiisa in ay marataa si xikmad leh wadaninimo leh islaamnimo leh inay marataa arrintan u dhameeyaan ayaan ka codsanayaa waa ku celinaa aniga ma aha ujeeddada aniga waa marinka waxa loo socda ujeeddada waa golihii in shacbiga la kala diro badbaado baarlamaankaaga shacbiga ha ceebayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh